bismillaahir rahmaanir rahiim subax wanaagsan halkana weydaacada kulmiye ku soo dhawaada qodobada warka subaxkooda u dooroon booliska galmudug oo baadi goobaya sheekh shaakir iyo saraakiil ka tirsan xoogaga ahl sunna ra'iisul wasaaraha soomaaliya ugu baaqay madaxweynaha cusub in dowladdiisu ka ilaaliyo qof milkiilaha oo gaara go'aanada masiiriga ah madaxweynaha cusub ee soomaaliya oo barnaamijka diin cafinta iyo kabka dhaqaalaha soomaaliya kala hadlay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda IMF somalilan oo maanta laga dabaaldegayo 18 May oo ku beegan markii ay ku dhawaaqeen gool isku taagooda dibaddana waxaa ugu dooroon turkiga oo sheegay inuu gacanta ku soo dhigay 3 qofood oo qorsheynaya weeraro ismidaamin ah oo ay ka geystaan dalkaas iyo dowladda iyo mucaaradka venezuela oo bilaabay wadahadallo lagu dhameynayo khilaafka ka dhexeeya u doona Soomaali Suudaanees hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Soomaali Suudaanees waa badqabka bulshadeena marka la ismaqal wanaagsan saaka waa 4/18 bisha May sanadku waa 2022 Xasan Maxamed Aweys ayaa warkaas soo dhala diyaar ma sata Xasan Maxamed Xuseen bismillaahir rahmaanir rahiim ku soo dhawaada dhageysiil qodobadaasi oo faahfaahsanna booliska galmudugga ayaa baadi goobaya sheekh shaakir iyo saraakiilka tirsan xoogaga ahlu sunna sida warkan uu ku qaaday dhigayo wariyaha idaacadda kulmiye uga soo warama deegaanada galmudug farxaan axmed abdi taliska booliska soomaaliya gaar ahaan qaybta galmudug ayaa shaaciyay sawirada 36 qof oo galmudug u aqoonsatay inay yihiin dambiilayaal kuwa oo la faray laamaha amniga ee galmudug iyo maamulada kale ee deriskaba inay gacan ka geystaan soo qabashadooda sodon iyo lixdan shakhsi ayaa dhammaantood ka mid ah kooxda ahlu sunna wal jamaaca oo dhowaan uu dagaalka culus ku dhex maray iyaga iyo dowladda magaalada dhuusamreeb ee caasimadda galmudug raggan la baadi goobaya ee baxsadka waxaa ugu horeeya sida sawirada ay baahiyeen booliska ku cad hogaamiyaha kooxda ahlu sunna wal jamaaca sheekh maxamed shaakir cali xasan iyo 35 ka mid ah horjoogayaasha ciidankiisa taliska booliska dhuusamreeb ayaa sheegay inay soo guunaanadeen wejiga goobaad ee howlgalkani sida ay sheegeen ay bilaabi doonaan wajiga labaad oo ay ku soo qabanayaan sida ay sheegeen dambiilayaasha la rabo in la horkeeno maxkamadda ugu horeyn waxaan halkan kaga tacsiyeynaynaa khasaarihii kala gedisnaa ee ka dhacay weerarkii ay caasimadda galmudug ee dhuusamareeb ku soo qaadeen urur diimeedka sufo waxaana ay ciidamada qaranku wadeen maalmihii lasoo dhaafay howlgallo lagu baacsanayo xaraadigii kooxda sufu ee ku soo duushay caasimadda galmudug ee dhuusamareeb waxaan soo gabagabeeyay wejigii koowaad ee howlgalkii ka dhanka ahaa kooxdaasi waxaa sidoo kale bilaabanaya wejigii labaad oo ahaa ciribtirka iyo baacsiga haraadiga kooxda sufu oo la tuhunsan yahay in ay jiraan xubno ka tirsan kooxdaas oo ku dhuumaalaysanaya deegaanada galmudug iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka galgaduud tirsigoodu dad u gaarayo ilaa 35-36 af wejiga koowaad la soo saari doonaa insha allah in ay yihiin dadka koowaad la beegsanayo lagu raad joogo la raadinayo lagana qaban doono lagana hortegi doono waxyaabaha ay ku hayaan bulshada waxaa la farayaa dhammaan dadweynaha ku nool deegaanada galmudug dadkaas ay arki doonaan in ay soo sheegaan meel kasta oo ay ku arkaan ama kula kulmaan sidoo kale ciidanka booliiska dowlad goboleedka galmudug ka howlgala waxay ka codsanayaan dhammaan ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidamada booliiska dowlad goboleedyada deriska nala ah ama dowladda federaalka kuweeda jooga muqdisho iyo meelaha kaleba meel kasta oo ay ku arkaan in gacan bira lagu qabto ciidamada ammaanka ayaa ku guuleystay inay kala diraan kooxda oo markii dambe inta badan gabaad ka dhigtay maleeshiya beeleed farxaan axmed abdi keenan dhuusamareeb ra'iisul wasaaraha soomaaliyana waxaa ugu baaqay madaxweynaha cusub xasan sheekh maxamuud in dowladdiisa uu ka ilaaliyo qof milkiile ah oo gaara go'aanada masiiriga ah cabdiraxmaan axmed gacal ayaa faahfaahinaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa dardaaran siiyey madaxweynaha cusub ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ra'iisul wasaaraha rooble ayaa madaxweynaha cusub ee la doortay ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ugu baaqay in uu dalka ka ilaaliyo milkiile islamarkaana go'aanka lagu maamulayo dowladdu isagu u qaato ra'iisul wasaaraha rooble oo hadlaya ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha cusub ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ay doorteen
baarlamaanka aysan jirin cid si gooni ah u keensatay isaga oo ka dalbaday in go'aan kasta oo la qaadanayo uu ku ekaado isaga iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo cidda markaasi xukunka la joogta. Waa run madaxweyne Xasan Sheekh horu madaxweyne usoo noqday eedad badan, qofka malaa'ig ma ahan, waxba lagu tuhmayaa, waxba iska dacaayad waa jirta, laakiin waxaan aaminsanahay inuu oday Soomaaliyeed yahay oo xaaladan dalka hadda loo doortay uu yahay qofka ugu munaasibsanaa. Sababtan u leeyahay taasna waxa waaye isagoo ah nin waaye arag ah kasoo shaqeeyey bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh waa saaxiibkay, laakiin labadeennaba waxa isku hayaa waa dalka naga weyn. Dalka naga weyn anigii madaxweyne Xasan Sheekh hambalyaan leeyahay marka hore. Marka labaad waxaan leeyahay dalka amnigiisa meesha ugu xumeed uu joogaa degdeg inuu wax uga qabto, ilaahay inuu tusan rajaynayaa. Haddana waa weli wada shaqaynaa anaa weli ra'iisul wasaare ku simahay ah intuu ra'iisul wasaare kasoo magacaabayo laga dhaarinayo. Amniga waa muhiim, waa kula talinayaa. Waxaan kula talinayaa oo shacabka hadda ijecelin inaan madaxweyne Xasan Sheekh kula taliya waxay tahay milkiila ka ilaali dalkan, adaa ka mas-uul ah oo kuu sheegayaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, milkiila dalkan miskalahan nin ku kansada ma jiro. Soomaali aday ku dooratay, dadkii Soomaali ay soo doortay xildhibaanadaas, xildhibaankeena ugu yaraan 67 soo dooratay ayuu matalaa oo kun oo Soomaali xildhibaankii matalaa. Soomaali raggii matalay oo xildhibaanaas ay ku soo doorteen walaalo Xasan oo wadooyinkii Soomaaliya ay ku duntay waxaa ka mid ah milkiila. Go'aanka adii qaado iyo ra'iisul wasaarahaaga iyo inta mas-uuliyadda markaas ku lahayso cid kale ku aaminin. Tarinka aad sheegtayna waa muhiim, waa tarinka aad sheegtay. Dadka waxay dhahaan hal hees hadda soo baxay oo ah roble markabkii badda dagaag uu kasoo saaray dekadii oo keenay degada tarinkii ku xiray. Xasan madaxweyne Xasan Sheekh waxa leeyahay tarinkii dekadii dadkii markabka saarnaa tarinkan ku wareejiyey. Waxaan kaa rabaa meel fiican inaad geysid. Hadalka ra'iisul wasaare Roble ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli 5 sano ee lasoo dhaafo uu dalku hogaaminayay madaxweynaha xilka kasii degayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee dad badani qabeen in dalku uu si hoose u maamulayay milkiile. Deegaanada Soomaaliland waxaa maanta looga dabaaldegayaa 18 May oo ay u aqoonsan yihiin markii ay ku dhawaaqeen goonaysu taagoodii Soomaaliya inteeda kalena ay isaga go'een. Deegaanada Soomaaliland wararka aynu ka helayno saaka waxa ay sheegayaan in shacabka ku nool deegaanadaasi ay diyaar garow ay ugu jiraan sidii maanta ay u sameyn lahaayeen dabaaldega 18 May oo ay ku beegan tahay markii ay u aqoonsadeen inay gooni ay isaga taagaan Soomaaliya inteedii kale. Booliska Soomaalilandna war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in shacabka ay uga baahan yihiin in si xasilooni ay u dabaaldegaan, ayna meelaha qaar ay ka ilaaliyaan ridista waxyaabaha baaruudda amaba sidoo kale xabadaha la rido. 18 May 1919 maanta oo kale waxaa magaalo madaxda gobolka Tugdheer ee Burco looga dhawaaqay go'aan ay adkeed in si fudud loo gaaro 30 sano oo aysan waxba la qabsan Soomaaliweynta kale. Kelmadda ugu weyn waa aqoonsi, kaas oo ay weli aysan helin. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliyana waxa uu barnaamijka diin cafinta iyo kabka dhaqaalaha Soomaaliya uu kala hadlay mas-uuliyiin ka tirsan hay'adda IMF. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weelinaya wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa kulan fogaan arag la qaatay madaxda hay'adda IMF. Kulanka ujeedadiisa ayaa ahaa in hay'adda dhaqaalaha caalamku ay dhageystaan aragtida dhaqaale ee barnaamijka deyn cafinta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 17 May oo shalay ku beegneed waxa ay hay'adda IMF hore u sheegtay in ay joojinayso wada shaqaynta ay la leedahay dowladda Soomaaliya haddii aan la soo gebagabeyn doorashada waqtigii loogu talagalay. Hase yeeshee, doorashada ayaa kusoo idlaatay waqtigii loogu talagalay ee 15 May, waxaana la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu mahadceliyey madaxda hay'adda IMF sida ay markasta u garab taagayeen Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xali waxa uu kuna la qaatay musharaxiintii oo xilka kaga guuleystay, kuwaasi oo ku dhawaa 40 musharax. Musharaxiinta waxaa lala kulmay ayaa intooda badan waxay ka tirsanaayeen golaha midowga musharaxiinta, waxaana kasoo muuqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ahaa gudoomiyaha midowga musharaxiinta.
tan iyo markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulamo joogto ah la qaadanayay siyaasiinta musharaxiinta xilka kaga guuleystay madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka kulamadaasi ayaa inta badan looga hadlay guulaha uu gaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15ka bishan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tendada afisyoni magaalada Muqdisho waxa ku doortay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii uu doorasho adag la galay madaxweynaha xilka kala wareegaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo warka subaxayad ka dhigaysanaysan idaacadda kulmiye wararka dibadda hadii ay noo fiirino dawladda Turkiga waxa ay sheegtay inay gacanta ay ku soo dhigtay 3 qof oo qorsheynayay weerar ismidaamin ay ka geysteen wadankaasi waqooyi galbeed ee dalkaasi Turkiga waxa gacanta lagu soo dhigay ilaa 3 ruux kuwaas oo ka tirsan kooxda Daacish sida ay sheegeen booliska wadankaasi Turkiga waxa ay shaaci ka qaadeen in baaritaan hadda ay fureen oo su'aalo lagu weydiinayo dadkaasi intii u dhaxaysay 2015-2016 weerar halis ah oo aad u cusla ay kooxda Daacish ay ka geysatay wadankaasi Turkiga ugu dambeyntiina dawladda iyo mucaaradka Venezuela ayaa bilaabay inay ambaqaadaan wadaxaajoodka lagu dhameynayo khilaafkii u dhaxayay gudoomiyaha golaha shacabka ee dalkaasi Venezuela ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in xukuumadda iyo mucaaradku hadda ay bilaabeen inay wada hadlaan ka oo lagu dhameynayo yaalyari khilaafka u dhaxaya labada dhinac hore sarkaal ka tirsan aqalka cad ee Mareykanka waxa uu sheegay in dawladda Venezuela iyo mucaaradku goor dhow ay qorsheynayaan in ay dib ay wada hadlaan 2022 bishii October waxa go'ay madaxweynadkii u socday dawladda iyo sidoo kale mucaaradka Venezuela maadaama hoggaamiyaha hore uga tirsanaa kooxaha mucaaradka oo ku jiray xabsi ku yaala Afrika gacanta loo galiyay dawladda Mareykanka warkiina waa nagaynta